howlgal qorshaysan oo ay fuliyaan askar ka tirsan ururka shanaad ee guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska danab ee militaryga Soomaaliya ayaa sida la sheegay lagu burburiyay atalaysiyo qarsoodi ah oo al-shabaab ay ku lahayd deegaanka dhowr oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose. Ciidanka ayaana gudaha u galay deegaanada kala ah Maniyonda Day, Cabdi Maroodi, Kuubow, Day Obo oo ka wada tirsan gobolka Jubada Hoose ee Koonfurta Soomaaliya. Deegaanadaas oo sida ku cad warka ka soo baxay dawladda Soomaaliya ka mid ah goobaha al-shabaab ay ka maamusho deegaanada dawlad goboleedka Jubaland. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Soomaaliya waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan uu ahaa in lagu burburiyo goobaha al-shabaab ay kaga dhumaaleysan jirtay gobolka Jubada Hoose isla markaana ay ka abaabuli jireen falal lid ku ah nolosha bulshada ku nool deegaanada gobolkaasi iyo guud ahaan amniga deegaanada Jubaland. Saraakiisha kumaandooska danab ma ay xaqiijin wax khasaare ah oo ka soo gaaray howlgalkaasi intii uu socday. Waxay isla sheegeen in howlgalku ahaa mid bartilmaameedsaday goobo mucayim ah isla markaana al-shabaabku ay waqtigaasi u adeegsanayeen in ay dadka kaga qaadaan canshuuro iyo inay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada gobolka Jubada Hoose ee ciidamada dawladda iyo kuwa saaxiibada kale ee caawiya. Xurin dad CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8x8 afargeys ama xidig 2x2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.